Waxaa maanta magaalada Hargeysa markii ugu horeysay lagu qabtay shir ay isugu yimaadeen shirkadaha ka shaqeeya isgaarsiinta casriga ah oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda ee Soomaaliland, uuna ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland isla markaana uu munaasabaddani xadhigga ka jaray. Waxaa si weyn uga dhex muuqday munaasabaddani shirkadda Sam Cable oo bulshada Soomaaliland ka qabtirtay xagga adeega internetka, waxaana madashani hadalla ka jeediyey mid ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreysa shirkadda Sam Cable isagoo ka warbixiyey adeegyada ay shirkadani qabato. Waxaanu yidhi in wadanka ay ka qayb qaadato horumarkiisa iyo la tartanka dunida runtii waxa tusaale ugu filan tacabka badan iyo aduunka badan inaynu gelinay inaanu xarig fibro optiga soo dhigno inta u badan Soomaalilandna goboladeeda oo hadda ka shaqaynaya. Waxaan runtii doonayaa oo kale inaan taabto shirkadda Soomaaliland waxa weeyaan shaqaalo badan oo shaqaalo abuura oo dhinac walba leh oo dhalinyarta soo kacaysa ICT-ga maanta aynu ka hadalna aqoonta u leh ayay gobol kasta, degmo kasta iyo meel kasta ay tagtaba ka hawlgelisaa. Oo runtii aanu jeclahay inaanu dowladda iyo dad kale kaga qayb qaadano inaanu ka faa'idaysano dhalinyartii soo kacay dhiirigelinno hadday aqoon tahay, hadday maaragtay shaqaalaysii tahay iyo hadday horumarka kale ee tiknoolojiyada wadamada kale ee haystaan ay ugu horreeya marka. Kadib markii madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Sayliici uu dhageystay warbixintii shirkadda Sam Cable iyo adeegyada ay u qabato bulshada, ayuu madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland soo kormeeray goobta ay shirkaddani ka degeneyd madashan, isagoo mar kale warbixin ka dhageystay mid ka mid a shaqaalaha shirkadda Sam Cable. Waxaanu yidhi oo ku guuleystay waxaa la qoxaan u xumiyey in lala garab galo oo runtii lala shaqeeyo wixii laga annaga ay naga mudan yihiin inta kaleenada fiilka madoonka runtii diyaar maala waxaan taa ilaa kaga baxo shirkadaydu mar walba waxay diyaar u tahay in dunida wixii ka soo baxa ee horumara ee technologiga la faca inaanu keenno 5G-ga oo runtii iminka dunida aan laga hawlgelisa ku jira tijaabadii gacanta aanu hayna. Waxaan jecelahay inaanu tartanka dunida dadka aan ka qayb gelino Soomaaliland ay ka mid noqoto wadamada ugu horreeya laga hawlgeliyo 5G-ga. أحمد داير نوح نصبك ستار تي في هرقيسة.